ciidanku gaashaaman hubka tignikada oo kasoo goostay maamulka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey taliska ciidanka Soomaaliland ee magaalada Laascaanood ee Goojacde waxaana ciidankaasi soo dhaweyntiisa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Soomaaliland ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidankaasi maxamed Faarax Cali waxaanu kasoo galay Puntland waxaan ahayn anagu ciidankii buu hoolo kasoo raacay ina camid ciidankaasoo lagu soo madaxweynay ciidanka Puntland ciidankaasoo u socday oo uu ku soo baxay xabad baa socota xabadaas oo isbedeshay oo noqotay in ay noqoto Puntland garow weyn la difaaco guryaha garow weyn la difaaco taas anaga naafici weyday oo aanu kasoo baxnay halkan waanuna badanahay intan kaliya manihin ciidankan 288 nin buu ahaa waa uu hormuud intano waxaan soo jeedinayaa in ay ummadooda dhinac ka raacaan oo ay dantooda qabsadaan oo ay ka baxaan guryahan garowe ay difaacayaan leeyahay difaaca inaan xabadu meesha ka dhacayn dagaalla uusan ka jirin baa muuqata inaan waqtiga la isaga inaan uusan ka lumin jiidda hore saraakiisha jiidda hore waxaa lagu soo kordhay gaariga ciidamadaasoo ka yimi meesha layaa gudqaboobe iskuud iyo ikhtiyaarkoodii iyo siyaasadihii lalahaa ee lagu fushanayay oo ay haddana wax ka fahmeen markii horena lagu soo qaaday tolaa xaalada haddeer ay fahmeen inaan meesha waxba ka jirin difaaca garowe lagu ilaashanayo meeshay wax ku leeyihiinna ay tahay Soomaaliland dadkii waxa laleeyihiin dalkii dadka laleeyihiin waa Soomaaliland ayaa nagu soo kordhay inamadaasoo iskoodii iyo aqoontooda ku yimi inamadaas aanu soo kaxaynay oo jiidi waxaanu keenay taliskii aagga bari aad iyo aad sidaad aragtaan fiican baa loo soo dhaweeyey kuwa ka dambeeya iman doona rasaasaa loo soo dhaweynayaa mar walbana gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa waxay ugu lahaayeen la ii sheegayey inamo badan oo leexdo hawdkeeyo dhulkaa u leexdo ka baqa in la furto oo wax la yeele kii alaalay kii ka yimaada dhinac kastaba ha noqdo qolada xitaa reer garow hadduu noqdo iyo hadoo soo cadhoodo waa la soo dhaweynayaa dadkiisa gudoomiyaha gobolka Sool ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhaweynayaan ciidankaasi ciidamadaasi waxay ka tirsanaayeen ciidankii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Soomaaliya uu ka kaxaystay 3 bilood ka hor gobolka Buu-hoole loo kaxeeyey abaabulka qabaa'ilka iyo mataqaana beenta iskoodba u yimaadeen sida saraakiisha jiidda hore ay sheegtay mid soo qasabtay ama soo kaxaysay ma jirto ugu dambeyntiina taliyaha aagga bare ee ciidanka Soomaaliland sareeye Guuto Cali Barre Xuseen ayaa sheegay in ciidankani xilligan laga bilaabo ay ka tirsan yihiin ciidamada Soomaaliland waxaan taliska ciidanka ee Goojacde ku soo dhaweynaynaa ciidan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya dhalinyaradaas oo ah kuwii markii hore la marar habaabiyey oo laga kaxaystay gobolka Sool iyo degaamadiisa oo Soomaalilandarin ah ka baxdina ku soo guryo noqday guryahoodii ay xaq u lahaayeen fahmayna meesha ay joogaan ee ay ku nool yihiin inanay iyagu lahayn ee gurigoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba kan yahay dantuna taa ku jirto waxaan leeyahay waydin soo dhaweynaynaa si fiican oo kal iyo laaba baan idinku soo dhaweynaynaa saacadda laga bilaabin waa qaramaysantiin ciidanka qaranka ayaa ka mid tihiin saacadda laga bilaabo marka waxa leenayo soo dhawaada dalkiinni ku soo dhawaada dadkiinni ku soo dhawaada Muuli Cali Star TV Laascaanood.